الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ديغانك عيل دبر وحقرابت وسوو صباحي وطاريق ذو أي تهي بيشة تدوال لواتن إليح بيشة تدوال لواكم لواتنك نمان دلن يرا وديغانك أولا شيء بلسي هدى أن ديغانك تشوغين واربحين أي قدبيين وأي ميديا هدىغان إنان كهدلنو سيدا سحر أغو هدلنو وحجر آن شاقنو waxay nimanka sheegeen inay saqusayn dadka meeshaan ka muuqda waa dadkii nimankaas waalidintoodii culumadii maamulkii odayaashii dhaqanka dhamaan waxaan rabnaa inaan ilaahno in barnaamijkaas barnaamij sax ma ahayn barnaamij magaalada qusay ma ahayn waa barnaamij been abuura waa barnaamij danaka laga lahaa bismillaahi alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina wa xabiibina wa qaayidina muxamedin sallallahu calayhi wasalama ama bacdu waxaan u sheegaynaa warbaahinta idaacadda waxaan u sheegaynaa aniga waxaan ahay macalin abshir warsame niliya ayaa ahay dhallinyarada hadashay oo miidiyaha ka hadashay mid mahadbaaabtiaabihiis ahay mahad macalin abshir baan abti aabihiis ahay dhallinyaradaas marka warka ay sheegeen magaalada ma quseeyo waa ziyaado warkaasi waa ziyaado waxaan loo ogol yahay si saxa oo xaqiiqah in looga qanciyo waana ku degdegeen ay horehore u sheegeen waa ku degdegeen si macnaha habboon baa looga qanci lahaa haddana waxaa loo diyaarsan yahay in laga qanciyo dhallinyarada warkaas ay sheegeen muxuu ahay weliba anaga wiilkayga ma runtii ahaan markii aan kasii hadlo waxa weeye warkaasi saxa ma ahayn warbaahinta iyo idaacadda saasaan ogeysiinaynaa saas baan ogeysiinaynaa ha la ogaado wasalaamu calaykum waraxmatullahi magacaygu waa muxyiddiin abshar cigaal agoon yaro ku magac dheer بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحن آدي السلام يا أنا مهد علينا يا أنت كسو قيب قش شركان وإسوقو التميد وإصوى برنام بحضي إن أي فكرة دودة كو آدن حالات دا عيل دبر إن أي مارة إن أي كاقه اللان وقوه ريان علومة وضياشا دقنك بلن يرادا إيا قبضها لما أنتين آد بوما سنتين iyo baha saxaafadda waxaan isugu soo baxnay haddii aan nahay reer ceel dibir guddoomiye hore ka soo noqday deegaanka waxaan isugu soo baxnay oo inaan miidiyahan soo duubno nagu kalifay xaalad emergency ah oo deegaanka ka dhacday oo rag dhallinyaro ah oo si xaaladdu la noqotay ay tabiyeen arrintaas oo aan ku tilmaami karno waa arrin aan lahayn sal iyo raad waa arrin aan laga fiirsan waa arrin aan la hubin waxaan kaliya rabaa inaan wax yar ka taataabto kulli codadka la duubay waxaa ka mid ahaa inay ku jirtay hay-ado dhaqaalahoodii la lunsaday qaabihii lagu lunsadana kulli la faahfaahiyo miidiyaasha la dhigay waxaanna ku ogsoonnahay oo ka warhaynaa hay-aduhu qaabaha ay waxu bixiyaan intii muddo 10 iyo dhowr sano ah hay-aduhu way ka adkaysteen ama way ka taxadireen sida ay waxyaalaha siday wax u bixiyaan inay qof wax u dhiibaan ama maamul wax u dhiibaan ama maaragtay qof shaqaasa wax ay kula macaamiltamaan kolley kuma aanan arkin hay-ad saas ku dhaqmaysa hay-aduhu qaabo kala duwan bay wax u bixiyaan mar qofkayba kaarar bay u soo qaybiyaan sida kaarar hormuud oo kale na kaarkaas baa dadka la siiyaa lacagtan asaga loogu tuuraa dad qayb ka mid qofka nambarkiisa qortaan kaarkiisana lacagta loogu soo tuuraa wax aan ognahay oo qof ama tacaamul qaas ah hay-aduhu ay la suubiyaan qof shaqsiya ama maamul qaas ay ma jiraan taas baan caddaynaynaa in allaale intii warkani u gaaray ama facebook ha ka arkeen ama miidiya idaacadda ha ka dhagaysteen ama muuqaal ha ku arkeen waxaan si dheer iyo si gaaban ugu sheegaynaa arrintaas laga dhaga qaaday oo ceel dibir laga tabiyey runtii waa arrin gaf ku ahayd dad wax magarataa baana suubiyey waana ka raali gelinaynaa intii maaragtay warkaasi gaaray magaalada waa magaalo aada iyo aada u maaragtay xurmaysan oo dadkeeda iyo ummaddeedu israacsan yihiin nadaam musuq maasuqa oo lagu ogyahay ama la qeexi karo runtii waa la waayay markii baaritaan dheer aan suubinay waxaan leeyahay raggaas ayagana allaha ka soo aruuriyo intii dhegaystana dhagahoodii waxaa maqashiinaynaa inay codkaasi cod jira uusan ahayn
oo sal iyo raad uu salaheyn aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Faarax Bane. Waxaan u sheegaynaa inaa waxaas wax la og yahay iyo wax deegaanka ka jira iyo wax la isku sheegay midna aysan ahayn. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha u sheegaynaa dowladaha u sheegay dowladda u sheegaynaa midda federaalka u sheegaynaa midda galmeegba u sheegaynaa intuba waxaan u sheegaynaa waxyaalahaas meesha la keenay wax aan haddii ilaahay ku reeyahay salkooda iyo munaasibadooda aan deegaankan kana dhicin layskuna sheegin in ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dereetasha cabdi nahay hoo Shariif Cabdullaahi Xasan hooyadiis waxaan caddaynayaa falka uu ka hadlay oo idaacadda ka gudbiyey inuu yahay hadira kuuraya fal uusan deegaanka uusan wuxuu ka og yahay ayse jirin uu yahay wax la soo qaldayo oo dhalinyaranimo iyo caruurnimo u geysay maaragtay uusan matalin in falkaas uu ka hadlo wax xisaabteedii xoolaheeda iyo dadkeeda uu ka og yahay maale. Cismaan maxamed ah ku hadlaya afka ganacsatada ku hadlaya waxaan caddaynayaa dadka wararkaasna la ka gudbiyey in aanu ku hadlayo afka ganacsatada inaysan wax ka jira jirin. Waxaan leeyahay dhallinyarada warkaas gudbisay allah ka saaruuryaan leeyahay waxaas wax ka jira iyo wax raadla ma jiraan. rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu lmuminiin sala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim wabacd. Halkani waa magaalada Ceeldibir. Dadkani waa dadweynihii ahluxalli walcaqdi dadkii madaxda magaalada u ahaa odayaalkii xeerbeegtii culamaaudiinkii garsoorkii dadkaasoo galabta inta lasoo xulay magaalada ahluxalli walcaqdi waxaa la yidhahdaa dadka magaalada ay waxna ka go-aan waxna ka xirmaan dadkaasoo isku yimid wiilal dhallinyaro oo magaaladan u dhashay laakiin hadda aan degaan u ahayn hadallo ay dhigeen social mediaha idaacadaha ay ka hadleen baa isku keenay oo magaalada xoogaa daaneeyey oo hay-adaha gaaray oo maamulada gaaray sida aad maqlayseen waxaa ka hadlay maamulkii waxaa ka hadlay waalidiintii waxaa ka hadlay odayaashii xeerbeegta ahaa waxaa ka hadlay culamaaudiinkii bulshii qaybadoodii qaybahoodii dhan baa ka hadlay waa la beeniyey warkaasi warjira ma ahan nimankaasi way fududaadeen hadalkaasina hadal sal iyo raadle inuusan ahayn bulshadii oo dhan baa sheegtay Ceeldibir waxaasi kamana suuroobaan wax dhacayna ma ahan nimankaasina maba degaan meesha deegaanba uma ahan kolley waxaan isleenahay gaalkacyo waxaala ka jiro oo kambeyno ka jira iyo waxaasi la xidhiidhaan baan isleenahay oo dadka qaar ka mid ah lagu cambaaraynaya inay yihiin baa laga yaabaa ilaahay ba xaqiiqada og laakiin waxaan caddaynaynaa meeshaan iska jirin. Aniga waxaan ahay garsoorka madaxa garsoorka Sheekh Cabdulla Aadan Barre layidhaha magacayga 30 sano iyo ka badan baan ahaa madaxa garsoorka oo magaalada garsoorka aan u xisaabnaa. Markaan dhegaystay bulshada qaybaheeda oo waalidiintii ilmaha dhala ay ku jiraan codkoodii xogtii lasoo baaray markii laisxog warsaday markii la shirahayay muddo badan hadda xilligan oo maanta ah maalin axadaad sida hore loo sheegay bisha 7/26 sanadka 2020-ka waxaan hoosta ka xariiqayaa warkaas social media la dhigay idaacadaha laga sheegay media galay sal iyo raad inuusan lahayn.